madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xanuunka dilaaga ah ee coronavirus iyo saameynta uu ku leeyahay adduunka iyo gaar ahaan Soomaaliland. Intaa kadib waxaan halka waxaan u nimid arrinta xarunka COVID 19 ka hadlay mowduucaynu kaas ku koobay. Marka hore waxaan u imid oo maanta hawshan galay oo halkan wasaaraddii iyo dhakhaatiirtii waaweynada waa arag ahayd ay isxilqaantay aan kula shiraayay. Waxaanu galay marxalad ka duwan marxaladihii aynu ku jirnay wixii shalay ka horreeyay daraad wixii ka horreeyay marxalad cusub aanu galay. Marxaladaasi waxa weeye awr hore waxaanu ka hortagaynay oonu ka digtoonayn inaanu cudurkaasi gudaheena dalkeena soo gelin. Ka hortag waxa weeye markaad cadowga iska xidha inaanu kuu soo dhawaanad meel fog dalkaaga dadkaaga maxastaada dhaqaalahaaga aad ka fogayso cadow. Laakiin waxaa dhacday inuu cadowina soo galay. Cudur maaha, waa aafo, waa cadow, waa dabkoo kale, waa aafo, waayna soo galay. Ilaahay ha u naxariisto qofkii u horreeyay baa ku dhintay. Ilaahayna hadisanaha ka waraabiyo dadka cudurada daacuunka iyo badiya ku qaraqma dabka iyo waxla waa shahiid oo jannada toos u galaan. Ilaahay jannadii ha geeyo dadkiisii iyo qoyskiisiina waa ka tacsadeena marxuubkaa shalay lagu aasay rad lagu aasay boora. Taasi maxay inoo sheegaysaa garadankaas? Waxay inoo sheegaysaa in xanuunkii ama cudurkiisaa looga baqayo intaa laka inuu inagu dhex jiro. Dabeetana aynu u baahannahay dagaalku kolba qaabuu leeyahay inaynu wax ka bedelo sida horeynu ahayn. Taana ma aha dadka in amar inta la siiyo ciidan bedelaye qof wal oo ay maqlayaaba inuu maskaxdiisa si hore wax ka bedelo. Oo muxuu ka bedelaya? War waxaynu ku jiraa waxayna soo galay col col aanad arkayn oo hubkiisa aanad arkayn oo diyaaradaha wax garaaca ee laga baqdo iyo taangiga iyo qoriga iyo xabadaba ka kulul oo ka dheeraynaya oo ka saameyn badan oo aanad iska arkayn oon kuu aabayeerayn oo sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo umul iyo karambida midda aan eegin wuxuu la mid yahay dabka ka kaca kaymaha ee markuu soo bilaabo wax walba jira oo aan xanuunkii iyo ololkii aan lahayn oo aan dareemayn. Marka marxaladda san u galay haddaynu Soomaaliland nahay waynu arkaynaa waxa ka dhacaya hareeraheen kama duwanin waxa ka dhacaya hareeraheen. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxa uu dul istaagay masaajidada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan oo uu sheegay in ay wadatashi ka yeelanayaan mashaakhda dalka sidii masaajidadu aan ugu sii fidi lahayn cudurka. Qodobka labaad ee soo baxay waxa weeye culimadii iyo caafimaadkii culimadu waxay noo sheegtay in wax walba cidda oo qolan la weydiiyo. Culimadu waxay isku raacsan yihiin bini aadmiga in caafimaadkiisa la dar yeero si loo helo bini aadmi cibaadaysta ayaa muhiimadda ah. Hadduu dadkii o dhammaado yaa cibaadaysanaya soo muslimkana daciif noqon maayo dadkii diinta xambaarayana daciif noqon maayo. Haddii aad dadkii ka ilaalin waayo caafimaadkooda diintu waxa u horreeya ay daryeeshaa waa qofka bini aadmiga ee ilaahay khaliifada dhulka ugu dhigay inaad ilaaliso caqligiisa caafimaadkiisa iyo hantidiisa. Marka waajib baa caalimka iyo nin walba ka saaran in la ilaaliyo caafimaadka dadka. Dayib hadday dhakhaatiirtii muslimka ahayd ee kula deganayd magaalada iyo kuwa kale muslimka ba isku raaceen inuu cudurkana ku faafayo masaajidka haddii jamaca lagu soo ururo marka adeeda joojin maayo marka war adu ma dhakhtarki baa tahay ma wax gaarad haysataa ma dadka inaad isku laysaa waad u baleynaysaa bal culimada odhanaysa la joojin maayo. Xadiiskii baa ogol, caalamkii o dhan baa ogol, waxa xidha kabcadii, waa xidhan majlisi rasuul, waa xidhan muqadaskii alquds baytul quds baa xidhan. Bal waxaa loo diidayay ciddan lagu eryayay ee dadka leeyahay waxa maqabtaana socda ninka fadwaawaya masaajidka dadka jooga wada caafimaad qabaan oo isma gaarsiinayo sheekhalahow cilmigeebaad keenta dhalinyarada qaas ka shaqaysa ee faraha badan ha iska sacabtuteen cadeed ay makaa arkeen waxay ku dhahaan muusaw qaaskii
ورقاس كيف فيروس باقلين الله ينعيه ورق فيروس باقلين ندير هاي هاي ندمينه يا لبعض بقى يمدي بالكي وا نفتي واحد مرك هذا يدك بريدة سه تدك ناس وين يدك نوا وا وغلطتي نفتا يحلاك هقل لا يبر نفتا تهلوك هقلين ندي وحن آدي يا آدو حن بلينا يا ونبو قادنا يا بهذا عاف ماسك قفك عافاتك شقية ورطان أما برافض ها هاو أما وزارد ها هاو أما قفقون علمي برتاي ها هاو عافاتك آد يا آد أيون هو بحن دقينا إلى هاي لها كتسائسي هوش هنو قبتين ما نتيو هريسي وحان شاقي يكاد دايي حرون كان إن دالي يرى وحبالتي كبرتي شامع عدها اسكولة دبلوما قاتي ديبير دا كو يمي ورمي إنا قبلة iyagu iskood iska soo rajaysan oo ay leeyihiin diyaar baan xayalkaasan joogay waxa dheer qaar bar hore saar gruubi oo halkaan miqtaagan oo waxa shaqaysanaya shaqaystay oo waxa dhalayaan dhalay oo ku jira waqtiga aan san lahayn inay dhamaantood is soo taagan hawsha oo xaq u rafuriyaan oo hibilada oo garaysanay axmed sheer ciisa leh geed qiyaad leh caydiid leh halka ay wadaa taagan nin waliba oo isu keenay إنه هوشان ومحمد حسين جامع يا حمسة درباني تلفزيون كاستار حرونته وزارة عافمات في الصومال